hawo odayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saara gumbeel kufur wararkii ugu dambeeyey ururka al-shabaab oo bilaabay olola ah in carabiga ay baraan dadka soomaali islamarkaasina ardayda iskuullada meel kasta lagu baro ayna sheegeen in af soomaaliga gebi ahaanba laga takhaluso ay sheegeen in af soomaaliga lagu bedeli doono af carabiga hase yeeshee guddoomiyaha jubbooyinka arrintaasi ku dhawaaqay islamarkaasina iskuulo qaarkood iyo ganacsatada oo la sheegay in gebi ahaanba boorarka afka soomaaliga ay fujiyaan islamarkaasina ay ku dhejiyaan af carabiga qaar ka mid ah deegaanada ay ka taliso kooxda al-shabaab ayaa waxaa ka bilowday olole ay ugu magac dareen carabiyeynta dadka oo loola jeedo in dadka la baro luqadda carabiga ah islamarkaasina laga takhallusiyo af soomaaliga ololahan ayaa wuxuu si gaar ah ugu bilowday gobolka jubbooyinka ee koonfurta soomaaliya halkaas oo bulshada la bilaabay in la baro luqadda carabiga islamarkaasina loogu guuro luqaddii af soomaaliga ahaa ee aynu lahaynay ururka al-shabaab ayaa amarka ku siiyey dhammaan shacabka ku nool deegaanadaasi in ay bartaan luqadda carabiga iyo in ay caruurtooda ku barayaan barashada iyo ku hadalka af carabiga si loo hirgeliyo ololaha carabiyeynta ayaa lagu yiri warbixinta sheekh maxamed abuu cabdalla oo ah guddoomiyaha gobolka jubbooyinka ee al-shabaab ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu furiyey mashruuca dadka luqadda carabiga lagu barayo ayaa bogaadiyey tallaabadani islamarkaasina aad u soo dhaweeyey hase yeeshee waxa uu sheegay in loo baahan yahay in luqadda carabiga la xoojiyo islamarkaasina laga dhigo luqadda koowaad ee dalka ay leedahay guddoomiyaha ayaa shacabka soomaaliyeed ugu baaqay inay bartaan luqadda carabiga ah ilmaha la baro si ay ugu faa'iidaystaan ama ugu bartaan diinta islaamka sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha guddoomiyaha ayaa dhammaan maamulada iskuullada ku amray inay mahajka waxbarashada ka dhigaan luqadda carabiga oo keliya waxa uu ku hanjabay inay tallaabo sharci ka qaadi doonaan ama waafaqsan ka qaadi doonaan cid kasta oo diida amarka ka soo baxa kooxda al-shabaab oo ah dadka la baro luqadda carabiga iyo in manhajka iskuullada laga dhigo luqadda carabiga oo keliya wax kale maya ayuu yidhi ugu dambeyntii guddoomiyaha ayaa ganacsatada ku amray in boorarka goobaha ganacsiga ay ku qoraan luqadda carabiga halka lagu qori lahaa midda af soomaaliga islamarkaasina uu sheegay in gebi ahaanba laga mamnuuco luqadda af soomaaliga in lagu qoro boorarka waa markii ugu horreysay oo arrintan oo kale al-shabaab ay ku dhawaaqaan islamarkaasina dad weynaha halkaasi ku dhaqan alla yiab ku noqotay arrintani wax kale iska dhaafe waxa ay doonayaan ururka al-shabaab in ay af soomaaligii beddelaan oo ay qof walba yidhaahdaan boorka keliya ee ku qoran dukaanka waa inaad ka dhigtaa af carabi dhinaca kale ciidamo cusub oo loo soo diraya soomaaliya oo amisom ah ayaa la shaaciyey halka ay ka howlgali doonaan islamarkaasina tiradooda aan aad loo shaacinin dowladda uganda ayaa shaacisay in ciidamo horleh oo booliis ah u diraysa soomaaliya si ay qeybo ugu noqoto booliiska amisom ee iminka ka howlgala magaalada muqdisho maareeyaha taageerada nabadda ee ciidamada booliiska uganda Greens ayaa sheegtay in ay Kampala ay ka shaqeynayso inay ciidamo kale u soo dirto Soomaaliya islamarkaasina ka qayb qaadaan nabadda ka jirto magaalada Muqdisho ama nabadgelyada ay ka shaqeeyaan waxaa socda diyaar garow xoogan si aanu arrintan hubaal uga dhigno waxaana ka shaqeynayaa inaan helno agabka loo baahan yahay ayay tiri Greens mar ay Muqdisho kula kulantay Simon Mulungo oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha Midowga Afrika ugu qaybsan Soomaaliya Mrs. Greens oo aan sheegin tirada ciidamada dalka la keenaya ayaa warka shalay kaga dhawaaqday Muqdisho gaar ahaan halka ay ciidanka degayaan oo ah xerada jasiira ay u baxsadeen Forward Operation Base ee bannaanka Muqdisho ah iyadoo xustay inay u timid hubinta agabka ciidanka ay dirayaan iyo daryeelkooda waxaa booliiska amisom saaran mas-uuliyadda ah in hubinta in la diyaariyo booliis soomaaliya xilliga kala guurka ayay ula wareegaan ammaanka dalka marka ay 2020 sanadka 2020 marka dalka ay ka baxaan ciidamada amisom ayaa la leeyahay dhinaca kale haddii aynu eegno taliyihii guud ee ciidamada booliiska soomaaliland oo mar dhow ku geeriyooday magaalada hargeysa islamarkaasina madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixe oo ka tacsiyeeday
magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland waxaa caawa ku geeriyooday Allaah u naxariistay taliyihii ciidamada booliiska Soomaaliland sareeya gaas marxuum Cabdillaahi Fadal Iimaan. War-saxaafadda ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxaa geerida taliyaha kaga tacsiyeeyay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uuna madaxweynaha ku sifeeyey taliyihii geeriyooday nin howlkar ah isla markaasina wax badan u qabtay bulshada reer Soomaaliland. Haddaba war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland ayaa sida tan u qornaa: madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaca ka dowladda iyo kan shacabka Soomaaliland waxaa dambaal tacsi ah u diraya ciidamada kala duwan ee qaranka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoonyahanada, qoysaska, eheladii, qaraabadii, asxaabti iyo shacabkii Soomaaliland uu ka gooliyay ama uu ka baxay Allah u naxariistay sareeya gaas marxuum Cabdillaahi Fadal Iimaan oo ku geeriyooday caawa oo ay taariikhdu tahay 1/11/2019 caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Warbixinta ayaa sidoo kale ku qoreen madaxweynaha waxa uu marxuumka ku sifeeyey halyeey howlkar ah oo u hagar baxay shaqadii uu qaranka u hayay, had iyo habeenba heegan adagna ugu jiray adkeynta amniga, wuxuuna ku suntanaa ka qayb qaadashadii aas-aaskii ciidanka booliiska Soomaaliland isagoo shaqada qaranka ka soo bilaabay meel hoose isla markaana xilal kala duwan ka soo qabtay ciidanka booliiska kana gaadhay darajada sareeya gaas, wuxuuna geeriyooday isagoo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliland oo muddo dheer uu ahaa, ayuu yiri madaxweynaha. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryay inuu jannada firdowsa geeyo, isla markaasina eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna sabar iimaan uu siiyo. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saar oo gabeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh. Kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo eedeymo culus u jeeday hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, isla markaasina uu khilaafkii aad u sii xoogganaa maamulka galmudug dhisidiisa ayaa cidka isku shareeraya, hase yeeshee waa la kala sadbursanaya, waa la is-cariirinaya, waa la is-eedaynaya, hase yeeshee khilaafka uu sii xoogaystay. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ku sugan dhuusamareeb ayaa soo bandhigay heshiis hoose ay horay dowladda Soomaaliya ula gashay hogaamiyaha sare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca, isla markaasina ay ku tilmaameen hogaanka Ahlu Sunna inuu yahay nin iska hadlaya. Waxa uu sheegay iyadoo la badbaadinayay galmudug Ahlu Sunna laguna heshiiyey heshiis ka kooban 4 bog si loo dhiso galmudug loo dhan yahay, ayuu yiri wasiirka. Heshiiskaas ayuu sheegay in Ahlu Sunna shuruud ka dhigtay in xildhibaanada la dhisi doono laga siiyo 35 xildhibaan, iyadoo la fiirinayo danta galmudug ay dowladda ogolaatay, ayuu yiri heshiiskaana aan wada galnay. Hase yeeshee ninkan ayaa waxyaabo kale iska soo qaatay hoggaanka Ahlu Sunna. Sidoo kale waxa uu sheegay in hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay baraha bulshada ku baahiyeen warqad caddaynaysa in 89 xildhibaan ay galmudug laga siiyo 35 mudane, balse aysan jirin cid ka dafirtay maadaama loogu iibsaday midnimada galmudug, hase yeeshee aan u ogolaaday 35 mudane inay ku lahaadaan xildhibaanada. Waxa uu wasiirka sheegay ama ku eedeeyay hogaamiyaha Ahlu Sunna inay isbaaro u dhiganayaan hanaanka soo xulashada xurista xildhibaanada cusub ee maamulka galmudug oo loogu fadhiyo odayaasha dhaqanka, ayna isku dayayaan inay carqaladeeyaan galmudug damidaysan, isla markaasina ay caqabad xooggan ku yihiin maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Hogaamiyaha Ahlu Sunna ayuu sidoo kale ku eedeeyay inay warqad dacwad ah u gudbiyeen beesha caalamka iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay xadgudub ku tahay qarannimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu yiri wasiir Sabriye. Warqaddaas ayuu sidoo kale ku sheegay inay ku qorneed in weerar la doonayay in lagu qaarijiyo Sheikh Shaakir oo uu ka dhacay xafiiskiisa iyo qodobo kale oo eedeyn ah. Arrimahaasi uu sheegay inay iyaga la yaab ku noqotay, isla markaasina dacwadaasi ay la yaab ku noqotay markii ay baraha bulshada ku arkeen. Hase yeeshee xiisadda galmudug ayaa ah mid aad u sarreysa, isla markaasina 3 bil iyo jajab ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre soo xirxiriyey inay dadkaasi nabad ku noolaadaan, ayna wada dhistaan galmudug midaysan. Hase yeeshee iminka ayaa dib u sii furfuranaya, haddana waxaa dowladda iyo maamulka Ahlu Sunna ay isku tafaxiyday yihiin in halkaasi ay fooda isku saaraan dhanka siyaasadda iyo heshiis la'aan.